mudanayaal iyo marwooyin soomaaliya iyada oo xubinka ah isbahaysigan la qadariyo ayay had yo jeer u helisaa mabaadi'da madax bannaanida midnimada dhuleed iyo faragelinla'aanta dalalka sida uu dhigayo cahdiga naam haddaba dhowaan dowladda itoobiya ma qarsan ficilladeeda waaweyn ee khatarta ku ah naam iyo mabaadi'da aasaasiga u ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka diijanaayo raiisul wasaaraha etoobiya abiya axmed waxa uu is-afgarad sharcidarra ah la saxiixday mid ka mida madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna is-afgaradkan waxa uu etoobiya u oggolaanayaa inay galaan xeebaheenna oo ay si cad ugu xadgudbaan qarannimada dalkeenna shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah haddaba waxaan mar kale ku celinayaa inay soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb gasho wada hadallo loo dhan yahay heshiisyo ganacsi oo faa'iido ula labada dhinac islamarkaana waafaqsan qaynuunka caalamiga ah waxaa jira fursado badan gobolka iyo caalamkaba sida hindisaha geeska afrika iyo kan istaraatiijiyadda badda cas ee igaad waxa ay bixinayaan fursado dhab ah iyo iskaashiyo ilbaxnimo leh sida midka ka dhexeeya دل كان يوغاندا او ان بدل هين ايا دل كينيا سيكستابا ها ها تي ماتشر تعيد اسكو داي كارتان الصوماليات اني قو اوه مدح وينها الصوماليا اما مدح دا دولة قبلة ديادا سيدا مواصب بيحي اوكالي وانا شرعي دارو اي سندات كا صوماليو دي اقبالي دونين مرنبا عواقب حمادا كتا لان كارتا ايس كان waa wax aad looga xumaado كلية ahan kaliya mid qatar ku ah madaxbanaanida dowlad ee sidoo kale waxa uu helis ku yahay xasiloonnida gobolka isaga oo fursad siinaya argagixisada ma oggolaan karno in argagixisada loo faa'iideeyo wakhtigan lagu jiro dabargoynteeda tani waxa ay meesha ka saaraysaa dadaalladii iyo horumarradii ay soomaaliya ku tallaabsatay mudooyinkii u dambeeyey oo ay ku jiraan horumarrada la taaban karo ee horumarinta maamulka dhaqaalaha iyo amniga sida lagu aasaasay xubnaha naam soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka waxaanu ku taagnaanaynaa diidmadeenna kadhanka ah xadgudubyada etoobiya ee sharciyada caalamiga ah waxaan kula talinayaa golahan inay mawqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga soomaaliya iyo madax bannaanyada dalkeenna